baarlamaanka ismaamulkan Gaarisa ayaa maanta meel mariyaya sharci sare u qaadaya tayada adeegyada isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee hoos yimaada deegaanada ismaamulkan Gaarisa. Sharcigan ayaa u ogolaanaya isbitaalka guud ee magaalada iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee dowladda ismaamulkan inay adeegsan karaan dhaqaalaha ay soo saaraan, kaasi oo ay u adeegsan doonaan horumarinta adeegyada ay u hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada ismaamulkan Gaarisa. Waa kuwan qaar ka mid ah wakiilada golaha deegaanka ismaamulkan Gaarisa oo arrinta ka warramaya. Waxaan halkan maanta casarka aan isku imaanay baarlamaanka, baarlamaankaasoo maanta qaynuun hoose oo loogu talagalay in lagu dhaqangelin goobta caafimaadka ah. Sidoo kale dadka ay u fahmeen waxaa waaye lacag waxaa jirta laga aruuriyo isbitaalada kala duwan ee deegaamada Gaarisa County, kaasoon dhaqan aan u yeelnay, qaynuun aan u yeelnay, sifa lacagtii ayaa ka soo baxday ee mataqaanaa ay ku isticmaali karaan gadaal dib ugu isticmaali karaan xarunta caafimaadka ee ayaga joogaan ee lacagtan laga soo ururinayo. Wax fara badan oo qabanaya jirtaa, laakiin intaasaan ka soo koobaya. Marka mudanayaal fara badan baa ila joogaan, insha allah ayaga fahfaahinaya. Aad u mahadsantahay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وما تنيا مجورة ليدا ما انت هلق ناس كوي مارا بارمانكا وحانكو انسح ان شرعي شرعي غاسو اسبتال لدا كوي يلان غاريسا كاونتي قده هيدا العقاها يو دقلق اي اروريان انا يكو استعمالي كران اسبتال كيساك واقو هر العقاها سوال سوق بنجري قيب بحدنا لو قدري جري لكن هذا وحان شرعي قلني اسبتال والبوش اساق واروري انو معنها استعماله oo ku isticmaalo isbitaalka isaga ee shaqaalihii lagu bixinayay iyo waxyaalaha isbitaalka u baahan yahay improvement balada inay ku improve gareeyaan oo maaragtay ku shaqeeystaan lacagta ayada oo isbitaalka maaragtay dana fara badan lagu qabto ma dhicin arrintan ka hor in badan waa biil cusuban oo annaga hadda aan marinay oo aan ugu talagalsanay isbitaalka isbitaalada Gaarisa inay kaga bahay baxaan gacmaha ay horsanayaan lacagaha ay ka sugayaan treasury-ga inay horta wixii ayaga ay hayaan oo arursadeen ay isticmaalaan sidaas ayaa maanta ku dhaqangelinay. Waad mahadsantiin. bismillaahi raxmaan raxiim. aniga magacayga waxaa la yidhahdaa cumar cabdi xasan, degmada dhamaanjaari laga soo doortay. maanta waa fursad aad qaali u ah. fursadda qaaliga waxay tusaysaa maanta biilkan waxaa sugaya qaybo badan oo donorska. aan hore waxaan joognay Machakos, hay'adda UNICEF aad bay biilkan u jecleed inay caawimaad badan isbitaalada ku caawiso. saa darteed biilkan waxaa jiraa maantana biilka baarlamaanka saddexaad oo Gaarisa County Assembly wuxuu xaqiijiyay biilkii FIF inuu u mariyo maanta Gaarisa County facility waxaa waa haddii si qaynuunkiisa iyo tarbiyadiisa iyo waxaan qaynuunkan ku marina haddii la raaco waxaan aaminsanna maanta Gaarisa County inay ku horumari karto dhaqaalaha isbitaalada laga gurana ay siin karto inay siday ku isticmaalaan iyo nidaam ay ku isticmaalaan waxaan tusinay dhaqaalahan inay lagu ciyaarin dhaqaalaha si loo ilaalin lahaa biilkan wuxuu tusayaa nidaam walbo oo si walba ugu fudayn karto aruuriska lacagahaas iyo qaynuunka ay u isticmaal lahaayeen iyo siday u ilaalin lahaayeen meel walba oo loogu talagalay dhaqaale ka soo galaya dakhliyada imaanayaan waxaan rabnaa maanta inay ku ilaaliyaan biilkanna uu maanta noqdo kii Gaarisa County indhaha u kala furla insha allah asalaamu calaykum السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا محمد الشيخ ام سي اي لو صدرت المسيح عليه وفي المكون عليه الشيخين. أنا وين بعد؟ هل قد جوني شرعي أو ما أردت أنت بدل لا جد أن جرين هاي وضع جري كم كيا ذا كلا لا جد أن جرين هاي يعني جوني وح عن سمير من الفهد إن ما أردت شرعي قاس وفائدة وكينا هاي رجالس لما نكينا هاي waxaan yeelay istaalada inta badan waxaan ka cawanaa inay maaragtay dayactirkoodii iyo howlahoodii mar walba maaragtay dhaqaalihii loogu talagalay sida la rabo u gaarin ama u ka daaho. markii aan halkan canshuurta la aruuriyay countiga waa la diraa waa la isku aruuriyaa markaa kadib dhaqaalaha korbu ka imaadaa Nairobi ka imaadaa dhaqaalihii loogu talagalay oo countiga markay imaatay kadib iyo idaarad walba wixii loogu talagalay haddana la sii siiyaa. marmar qaar waxaad arkaysaa hadda la joogo waxaa la marahayaa bishii lixaad laakiin dhaqaalaha countigu uu imaanayo bishii afaraad baa hadda ayaa soo galaysa 2 bilood 3 bilood uu sii dibka ahaaya. taasna waxay keenaysaa waxa la wixii loo qaban lahaa maaragtay wararka loo qaban lahaa inuu haddana dib u dhaco waxyaala badan baa dib u dhaca waxyaalaha aan rabnay inaan culays saarno hadda ama culays aan si gooni u saarayn waxaa ka mid ah xagga caafimaadka in gooni maaragtay culays loo saaro
هدي دي اعتر لو باهنيا هدي هول لو باهنيا استالكا ان دقاله ان كستو او دقاله لو ترغل او جير لكن العاشورته لغا اروري استالكا لو استعمال ميشن حرا وين ان مهد وين قديو gudiga u taagnayd halkan oo gudiga caafimaadka oo horka caaynay walaalkeen aadan xasan udwa KMC-ga dheerta laga soo doortay in kaas chairman kuna ahaay arinta u taagna iyo in la inta ka qayb qaadatay ee baarlamaanka hashu u istaagtay aad iyo aad macallada dadweynaha xalaynahay waad mahadsan tihiin magacayga waxa la dhahaa mahad abdulqadir ibraahim waxaan ahay MCA-ga madowgaasha laga soo doortay lagdheera maanta hadaan ahay MCS-ka Garissa County Assembly aadi aad waxaan faraxsanahay maxaa yeelay waxaan barinay biil kaneeto oo muddo nala yaalay facility improvement biil oo isbitaalada ku saabsan biilkan asaga ee isbitaalada aad buu caawinayaa maxaa yeelay isbitaalada dhibkooda iska fara badan mar walbaba maxay noqonaysaa wixii ay aruuriyaan inay lacagta ay ku shibaan county revenue fund account-keeda account-ka asagana lacag sidii looga soo bixiyay aragtay marka annaga waxaan ku faraxsannahay maanta biilkan asaga ah muxuu awood siinayaa isbitaalada inay lacagta ay aruuriyaan sida rasmiga ee laga rabo ee dowliga ay u isticmaalaan marka waxyaalaha yaryar ee isbitaalada panadol baa laga waayey iyo waxaa laga waayey maaragta goos iyo cirbad baa laga waayey waxaa inay dhammaatayaan ku talagalnay ilaahayna wuu na waafajiyey marka maxaan anigana sidii dadka walaalihii igu horreeyay ay sheegeen mahad weyn oo ballaaran aan u celinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat magacayga waa meshimo axmed nur aadan MCA-ga laga soo doortay bekaria wod waxaan u malaynayay waxa halkaa maanta iskugu imaanay gudanayaasha Garissa County Assembly maanta inaan aan hirgelinay sharcigaas oo la dhaho FIF bilkaas oo ah sharci ay isbitaalaha ama health centers-ka ama dispensary-gaaska dhaqaalihii laga aruurin jiray oo horaan laga soo qaadi jiray oo lagu soo celin jiray county-ga dib loogu reebi oo wixii ama wixii ka imaada isbitaalka gudihiisa ama oo dib ee isbitaalka ay ku qabsanayaan sharcigaas ama aan hirgelinay waxaan rabaa marka inaan mahad u celiyo committee-dii iska lahayd committee-da health-ka waa inaan u mahad celiyo midda labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Garissa County Assembly members oo dhan maadaama ayaga ay ka qayb qaateen biilkanna wax badan uu nala yaalay wax badanna laga soo qabtay laakiin ilaahay maanta wuxuu qaraal noqtay inaan maanta biilka uu maro marka xaleena waxaan u hambalyeynaynaa komitida iyo kulli Garissa County Assembly.